بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسن دا وديال هلكن و جانل كنحر كوررك يان كلنا يوتيوبك واحد كسر واتان برامشراتكن قضبدا اقوى وين ايان دا وديال كسو قادن دوننا برامشراتكن وحا كم من نقونية كدب الشقاك الجوجين تي او مدحينا مدحلت كيسو رمادية اسماليا محمد عبد الله فرماجة كسم ييريز الوزارة حكومة دا فدرالك اسماليا محمد حسين روبله waxaa soo food saartay madaxweyne farmaajo cabsi saayida villa somaliya ayaa iminka la damacsan yahay in loogu geeyo ciidamo taabacsan ra'iisul wasaaraha roble iyo mucaaradka somaliya ciidamo aruursi iyo hub ayaa ka soconaya magaalada caasimadda muqdisho welwelka ama cabsida uu dareemayo maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa daawad iyo barnaamijradkeena idin kugu soo gudbi doona Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu si cad u sheegay in uu ciidana uga heebeysan doonin difaacida iyo badbaadada dalka hadaba falaqeyn ayaa daawadiyal ku sameyn doona maxaa daawade ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho oo aadan la socon halkan kaga bogo barnaamijradkeena ayaa daawadiyal idin kugu soo dusin doona xogaa dheeraad oo arrimahaasi ku gadaaman mucaaradka Soomaaliya waxa ay wadaan hubaaruursigii ugu dambeeyay ciidamadii badbaado qaran ee bishii Abriil diiday muddo kororsigii uu farmaajo sameystay ayaa la soo gelinayaa caasimadda wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo hadlay ayaa si adag ula hadlay madaxweyne farmaajo falaqeyn ayaa daawadiyal ku sameyn doona xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya ayaana daawadiyal halkan idin kugu soo gudbi doona hayeeshayntaanan gudagelin qodobadaas faafayntooda waxaan daawaday ka dalbanayaan ka codsanayaan muqalkan like saarto labadaagta asxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka oo furan ee gambalaalka si durbadii baad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii durmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafasan anigoo ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka jira xaalad ka cabsanaan ah oo siyaasadeed iyadoo madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xalayto soo saaray warqad baalmarsan nidaamka iyo shuruucda dalka u taala waxa uuna warqadaasi ku sheegay in uu xilki ama shaqo ka joojin uu ku sameeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isagoo arintaasi u cuskaday in ra'iisul wasaaruhu uu ku eedeysan yahay ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale boob hanti dadweyne waxaana maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya uu soo daliishay qodobo dhowr ah oo arintaasi u cuskaday hayeeshay aroornimadii saakay maxamed cabdullaahi farmaajo oo mudaxleedkiisu dhamaaday isla markaasina aanan ahayn madaxweynaha sharciga ee soomaaliya iyadoo waqtigiisu uu ku ekaa 8 february ee sanadkan 2022 ayaa waxa uu ku dhaqaaqay talaabo aan la mahdin isla markaasina aysan soo dhaweyn dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta talaabadaasi ayaana ahayd mid lagu hor istaagayay shaqada xukuumadda waxauna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ciidamo taabacsan geeyay ama dhoobay albaabada laga galo xafiiska uu ku shaqeeyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo ka soo hayaamay gurigiisa isla markaasina ku socday xafiiskiisa shaqada si uu u guto howlihiisa dhanka markaasi qarannimo ayaa waxa uu la kulmay cadaadis iyo sidoo kale caga jugleen oo ay u geysteen ciidamo ka amar qaata madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa loo diiday in uu galo xafiiska uu ku shaqeeyo isla markaasina uu ugu adeego bulshada soomaaliyeed waxaana loo sheegay in uusan geli doonin isla markaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku sameeyay shaqo ka joojin shaqo ka joojintaasna ay tahay mid hirgelin karta hayeeshay arrintaasi ayaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku micneeyeen arrin ku dhisan afgembi military taas oo inta ugu badan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay u fulinayeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waqti dambe waxaa la soo tabiyay in xaaladda ay degtay isla markaasina ay istaagtay ciidamadii qaar ee halkaasi ku sugnaa ayaa la soo tabiyay in ay markaasi ka laabteen fikirkii guracna ee lagu soo abaabiyay taasi oo ah in ay dalka Afgembi kula wareegaan isla markaasina shaqada xukuumadda hor istaagaan ciidamadii qaar ee halkaasi ku sugnaa ayaa ka tagay iyadoo kuwa qaarna ay ku hareen walow kuwii dambana ay isaga baxeen mucaaradka Soomaaliya ayaa garab istaag weyn u muujiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo u xil saaran
taabagelinta iyo sidoo kale hirgelinta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya sanadan 2022. Howlahaasi doorashooyinka oo uu madaxweynuhu qudhiisa u xilsaaray ra'iisul wasaaruhu 10 May ee sanadkan 2022. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waqtigan ugu fadhiya sidii uu ku hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo daahfurnaan ku dhisan, taasi oo dalka ka hirgasha. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa doonaya in uu boobo dhammaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo loo fasirtay arrin aanan ka hirgelin dhanka iyo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal dimuqraadiyad ku dhisan, taasi oo aanan ka hirgeli karin arrimaha guracan oo uu Farmaajo maleegayo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu baalmaray nidaamka ama shuruucda dalka u taala, isla markaasina uu ganafka ku dhuftay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, isla markaasina uu la mid yahay musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa waqtigan waxa uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya isagoo cabsi xoogan dareemaya. Waxa uu isku kiciyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed sida ay qabaan dadka oo durasa ama ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa markaasi ah nin ay markaasi xukunkiisu ku dhisan yahay mid markaasi boob ah, waxa uuna markan u arkaa in qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay tahay qaab markaasi isaga aanan u danaynin. Waxa uuna doonayaa in uu doonistiisa fusho sida uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kal hore sheegay. Hadda waxa ay Soomaaliya dhadhaminaysaa xaalad siyaasadeed oo cakirnaan ku dhisan, taasi oo dalka kilin karta qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loogu baaqayo inuu yahay isagu shaqsiga kaliya ee iminka dalka ka bixin kara xaaladda amni daro ee uu ku sugan yahay. Farmaajo ayaa loogu baaqay in uu Villa Soomaaliya 48 saac uga soo baxo haddii arrintaasi ay dhici weysana ciidamo loogu dirayo filada, isla markaasina laga soo saarayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la soo tabinayaa in uu isaga cararay Villa Soomaaliya, isla markaasina uu ku sugan yahay hotel ku yaala airborka Aran Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, waa Dhikaale Hotel. Waxaana la soo tabinayaa in uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu damacsan yahay in uu isaga baxo guud ahaan dalka Soomaaliya, isla markaasina uu markaasi hoy ka dhigto dhanka iyo dalka Qatar, halkaas oo uu ku leeyahay saaxiibo siyaasadeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa halkaasi waxa uu ka ijaartay hoy markaasi aad u qurux badan, kaasi oo ay u dhan yihiin alaabihii loogu talagalay sida jiifka iyo sidoo kaleba fadhigii uu ku raaxaysan lahaa. Fahad Yaasiin ayaa dalka geliya xaalad siyaasadeed isagoo Farmaajo ka shidaal qaadanaya. Farmaajo ayaana amarada Fahad Yaasiin in mudaha ku shaqeynayay ha yeeshee iminka, waxay u muuqataa in Farmaajo kaliya uu ku soo haray arrintan, isla markaana dhuunta loo gelshay arrin uu ka baxsan karin. Dhanka beelaha hawiye, markii la eego waxay qaateen kulan, waxayna Farmaajo uga digeen in uu qaado tallaabo kale haddii uu qaadana arrintan ay kasii dari karto, isla markaana uu dalka geli karo xaalad markaasi ka sii daran midda hadda uu ku jiro. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waqtigan waxa uu yahay shaqsiga keliya ee ka hortegi kara dhagarta uu maleegayo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dalka Soomaaliya markii la eego waa dal jilicsan, dadkiisuna waxay u ooman yihiin dowladnimo. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya loo doortay 8 February sanadkii 2017 isagoo aad loogu dabaaldegay, isagoona looga soo ambabaxay dhammaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si loogu banaanbaxo, ayaa waxa uu arrintan ku sameynayaa dadkii waqtigaasi u banaanbaxayay isla markaana u mudaaharaadayay ama taageerayay. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa markaad arrintan wax ka weydiiso kuu sheegaya oo keliya in Farmaajo uusan haysan la taliyayaal saxa, waxay sidoo kale kuu sheegayaan in la taliyayaasha uu haysto madaxweyne Farmaajo aysan lahayn wax khibrad ah. Waxaana ay sidoo kale markaasi sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu u argudo keligii taliyihii weynaa ee Soomaaliya soo maray, Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo xukunka markaasi milatari kula wareegay
sanadkii 1969kii isla markaana xukunka markaasi ka tagay isagoo dhig ku daatay dalka 1991kii farmaajo ayaa aaminsan in beelaha uu lagu maqoonin karo awood ciidan iyo mid military hayeeshay taasi ayaa waqtigan waxa yihiin beelaha hawiye kuwa ka baraarugsan dhagarta uu maleegiyo madaxweyne farmaajo Villa Somalia iminka waxaa ku sugan madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isdirirsan saacad kastana waxaa ka dhici kara dagaal si walba ahaataba wararkeena dambe ayaa daawadiyaalidi kugu soo gudbi doona wixii ku soo kordhay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya guud ahaan halkaas ayaan ku akeenayaa barnaamij raadkii aad ka daawanayseen channelka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan like saar subscribe ino saar channelka fragan baraarka si durbadii baad u heshay muqaalada aan halkan soo gelinno sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ina gula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadiyaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.